ubaha waxaan nooga warantaan xagee ka timaadeen aan xagee soo ku socotaan waxaan ka nimid magaalada Minnesota een waxaan ku soconaa Washington DC jeddada socdaalka iyo waxa weeye barnaamij aan u diyaarinay tacadiga ka dhacaya een dalkii hooyo sool sanaag iyo cayn oo uu ka wado maamulka aan sal fudayd ka qabay ee uu madaxda u yahay Siilaanyo taasoo aan uga digeyno inaanu ku dhacay inaanu uga taasoon uga digeyno dhibaatooyinka uu hayo inuu ka joojiyo dadyowgu u dhashay dhulkaas ujeeddadeena socdaalka waa intaas een insha Allah waxaan rajaynaynaa een maanta socdaalka aan socdaalayno ee aan ku tagayno Washington DC inuu noqdo mid u mira dhala aayaha gudaha dalkana ka taliya insha Allah waxna ka qabta isbeddel weynna ka dhaca dadka xabsiyada ku guran dadka isticmaalka lagu hayo dadka habeenkii fiidka hore la siixinayo dhibaatooyinka loo haysto waxbarashada oo kale een gumaadka ka socda hooyooyinka la gabnaminayo een dhalinyarada la gumaadayo waxyaabaha badan aan ka hadlayno waxyaabahaas ugu badan